rappelle.
haddana umron galo oo liswiidiyoosan walba laga fikiro ardaydii oo laga oranaya bedelkay qaadanayaan iskuulo kale kala gelaya sababo badan awgeed. Haddana annagu nu adkaysanay, annaga oo danaynayna qaranka ayaga, annagu wax dhibaato aanan geysanayn, annaga oo aan wax halaaliyo waxay wax ugu yar oo maantan dowladda de maxay hadalaas leen inta wax ku kacdin de maxay sameeyadu waxyaabo kale aanan jirin, annagu ixtiraam u hayna. Haddana aanan farqaadin oo dowladdayda ka warsugayna ayaa waxay noqotay in iskuulka lagu ballanqaado. Iskuulkii haddana may dhicin in la dhiso amiga spesalka afraad baanu gelinay. waxaanu kasakaaaan ka fikir lahayn inaan maxay ahaday aanu wax dhiganno oo ku fikirno de maxay ahaday foodka ardaydiida maxay ahaday mustaqbalka ayaga aynu ka gaadi lahayn jamhuurda somaliland. Ardaydu waxay ku fikirtaa inay kaalin wanaagsan iskuulkooda u keento. Haddana waxaan ka fikirna halka wax kusii dhigan lahayn iyadoo maanta waddan weliba uu yahay waddan horumaray oo dee aan laga fikirayn lasoo dhaafi xilligii daasada iyo caagadaha lagu fariisanayay. Haddana waxaan ka fikirinaa anagu halkuu iskuulka ay ku dambeynayo iyadoo rabadaan tahay oo la sooman yahay oo ay karaahi tahay dinaad xilligaada tabarcad xidhsaan dariiqyada marmartid ayaa haddana anagu waxaan ku dhiiranay inaanan fadhiisanin inaan dugsiga ayaga imtixaad quulaada ku dambeeyey aan ogaano. Maanta inkastay dee maxay ahaday ay hadalkii deen maxay ahaday ay deen dowladdii ay dee adugu aan noo muujisay tacadiyo aada u fara badan. Haddana anagu oo dulkalena loo geliyay de imika dowladdii maxay ahaday ardaydii waxay sameynaysaa qalanqaaday waxyaaba badan bay ku kacaysaa. Haddana anagu taasi waxa weeyaan waxda suuqa laga yidhi oo dad baa kuu gelinaya deena waxaasi maxay ahaaday wax marka hadal layara maqlo waa lasiin buubuunayaaye. Laakiin taas anaga nagmay suurtoogin imikana ma dhacayso mana dhici doonto. Waxaan ku dhiiranay iyadoo welibana laga tacadiyay in maxay ahaaday in naloo sameeyo inta foorka ka hadhay afar maqsin afar qol ofiskoodii afar fasil iyo ofiskoodii kadibna naloo dhiso iskuulkayga naloo dhagax dhigo isla bishan ogos. Anigu qoshahaygu kaa weeyaan maanta aada baad u mahadsantahay. xasan baan ereysii doonaa agaasinka waaxda kormeerka guud. bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasuulillah sal allahu calayhi wasalam. inagu kolle waynu isgaranna waynu wada joogno sanadka dabayaaqadiisiina anigii mar iskuulkeed kusoo maray basal basal idinku imid markaa ardaydii badwadle loo boodsiiyaa baadhbaadhaya. waxa weeyaan horena iskuulkaa markii la idinka soo kaxeeyey halkan waan idinku imid kaana waan idinku iman jiray. horta cidad idincibi ma jirto ardayda dugsiyadu baa ka mid tahay ardayda ku dhigata halkana ha haystaan dhaqaale waa kuwii aynu walaalahayn tukriga inta caruur laga keenay laynooma keenay ya waa kuwii guryaheena joogay. idinkana waxaan ugu talagalay kaa tukriga ku ka wanaagsan kaa tukriga ku ka qurux badan in laydin dhiso haddii aan laydhaho haddii aan laydhaho waxa weyaan xaafadan waxay lahaan jirtay iskuul qurow sekondariya dayb guri ba maanta waxay leedahay kan ka kale la dhisi doonan waanu ballan qaaday macal wasiirkayga in la dhisay imaka oo saddex iskuul oo sekondariya xaafadu yaalato. intii dowladda ka horreysay waxaan ka leelahayd iskuulka iyo kiinii oo afar fasal ahaa. haddii aan layidhaha waanu badin doonaa waxaanu gaadhsiin doonaa inaanu dhowr iskuul oo sekondariya samayno haddii ilaaha yidhaha imakana waa laydin ballan qaadaya in afarta fasal ee halka la dhiso waynu ku dadaalinaa intaana bishanay dhammaan inaanu bilowno haddii aan layidhaha iyadoo qadarka ilaahay leh. haddaan idhaha waxbaan qabanaya waxbaan wada deerayaan hagaajinaya oo ilaahay aanu xukumin miya suurto galaysaada ilaahay baynu kaashanaynaa waynu dhisanaa haddii aan layidhaha waxbaa ka warwarina taa waxbarashadiinaiskawato. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaa nagu soo kordhay mas-uuliyiinta hore waa idiin seega daawuud axmed faarax oo ah marka runta laga hadlayo nin rag yaqaana oo run yaqaana oo rabbi garanaya oo dugsigan quulana dadka guulihiisa jecel ka mid ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee farakutiriska hoostan ka calaamdinaya ah daawuud ammaan weyn iyo bogaadin weyn ayaan u haynaa. ammaanahan u haynaa waxaa ka mid a 12 arday dugsigan ka boodayey oo kuwa kale niya jabinayay in xafiiska imtixaanaadka qaranku hor istaagay. waa guul quula lahaa waayo inta kale halkan taagan sanadka foorka gelaysa
أي كواس نيجتبنيه إلى هيدن كي واحد رتينا يا إن هيل كا ودكس بقوله هي وهالكا وواحد كوري كسي وادي دانا بإذن الله كلمة دي سنسينا يا داود أحمد فرح أكسر دوي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم وسعد بن والسلام يا مسؤوليتي وحبر صدر العجبة كم مغنين وزيرك وأركي يوسير لك رون أنا لقي يا بين الجيران بن بيش وشوكة وتقول ما حد نقيا فأنت بحكي لهم هذا ما حد نقيا يعني أردت أقول له أظن تي سيدو ساجي معمله أنا سكول كيري اللي جلس بقية فهمت معي أنا ما أعمل كوبي أردت أدوين يعني ardaydan sida maana yacniga u booda oo hadhowna low grade ka iyo FT school ka soo jeedin lahayd runtii aan nagala shaqeeyay waad ogtahay la dhowr 10 arday oo form 1 no form 2 ku jiraan baayeen sanadkan aynu qulaadan runtii aanu ka soo dhaxsaarnay een waxna kamid tahay wada shaqeyntaasi tii oo runtii ardayda iyo maamulkooda la sameeyay waxa kale oo ogahay oo jecelahay runtii maan ogaa hadaladii iga horeeyay xasan baa ku soo gaaray in wasaad ah مسؤول وحبارشة فهمت إيش كوكو تجار إن وزير كي أجاسمي هي جود وزير كاكلا إنت أجاسمي ياش يو دان أفهمت إذا كم كان عليك عبد ده حبس عمايو بير كاي شو عطاه إنت كي قاعد له موت مركا معنا حلو حاسو للو قدرين يا فهمت مركا إني كبرين ما حربا إني أنت هسي إذن أنتمتو فهمت واحد وين يعني عليك أمانة بس كاك أمان لكن ما ملوين أمان واي أريو وي حدنا أريو نبي ما أنتمي سو حلو يهون قولة أهل قبل كل لود راي سو فهمتي فهمتي waxuu yiqulaa aadan meel qurux badan baynu dhigaynaa idinkuna ku qancaare intaas aan ku xusanay billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ereysiinaya suu siin dooro waxaan runtii loogu soo xiro erey waxaan siinaya Muurid Maxamed Ibrahim wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo Soomaalidu had iyo goor ala taariikh been bay ka seegtaa runta kama seegto dugsigana maalmihiadka soo maray waxaan ku dhawaa qiis kor u qaaday ee uu lahaa dugsi halay dhisoy in yaroo kooban baa mas-uuliyiintii deegaanka kaga soo hadhay qaar hadima noo geystana way jiraan baan waxba natarin anu arkay inaanu qaldanahay xalaad iyaad oo hambalyeenayaa laba mas-uul oo horta halkan jooga Muurid Maxamed Ibraahim hambalyaan u diraya waa xeer wasiir ah oo maanta dadkii deegaanka kasoo jeeday Muurid baa وحير دكريتانا موريد يوح من باتشوغا عبد النتح سيادة وعبدين بالديوانك قليئ وحن قوري إلا هيد يمكن وحن رتينية إن وحن قوري محوها أبالكا عبد قصتين أربيضا إن إلا هيد تسايق إذا هو ينسيه وانا ردينو بنين تحرك كلا نوغا نوغا رنتي دو دهين وحن حسوستا هبالا بضان أو تاريخي وحن حسوستا رقي ديب قوري لها أقول لها عبد علي مهدي لها أنو ردين لها سودان محمد لها haddii maqlaan maanta ragga talinaya deegaan ka talaya halka arimood soo wadaan waxa filayna iilka koo ilaahay erey baan ku soo dhoweynayaa Muurid Maxamed Ibraahim bismillaahir rahmaanir rahiim siin dowladaha iyo tarjumaan madaxweynaha fagaasimada taariikhda sare iyo dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka hawd waxbarashada oo ah halay salaam aleykum ya ardayda wa salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh aleykum assalaam marka xiga runtii in sidaa gudoomiyuhu sheegay in iskuulka iyo hawlihiisa dee waxaanu kala soconaa mar walba si joogto ah qolada ka shaqeysa cabdilaahi kow ka yahay hawshani maka lafteedana aynu u nimi runti waxaan ammaanayaa wasaaradda waxbarashada maalin rabadaana oo subax hore aynu joogno weliba dadka habeenkii ay
dadkan dhaqaatiir buu toorna qaar badan oo doonaya inay difaac dal ku biiraan waxaan ka soo xamaynaa wasiir dheer yahay waxaan ku soo dhawaynayaa runtii ee wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna ku simaa wasiir ku saarta bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiyya ba'da wasiir ku xigeenka arimaha dibadda agaasimaha guud ee tacliinta sare agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waxbarashada la taliyaha madaxweynaha ee xagga dhallinyarada aariyooga gobolka Hawd isla markaana aheen mas-uulka siyaha ayaa weli umaanaan magacaabin maamul cusub quulaadan dol mujaahid quulaadan dol secondary school odayada taliyaha qaybta taliyaha saldhigga iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo ardada iyo bahda saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awalan marka ugu horeysa horta ilaahay baa mahad leh ilaah halkan isugu keen keenay inagoo caafimaad qabna oo rabadaanna aynu soomannahay ilaahay dartii aanu u soomannahay halkan ilaahay u afxidhannahay ilaahay baa mahadda iska leh inagoo caafimaad qabna sooman rabadaanna ay gebageba tahay ku dhowdahay ilaahay horta marka ugu horeysa waxaanu ka baryaynaa ilaahay aynu caafimaad qab aynu ku ciidno oo caruurteenna iyo waalidiinteen iyo deegaankeena iyo dhulkeena aynu ku ciidno inagoo caafimaad qaba ilaahay caafimaad haynu ugu ciidsiiyo ayaan marka ugu horeysa aan leeyahay marka labaad dee wasaarad arday quule aadan dol horta magaca weyn baa sidataan mujaahid quule iyo dayibguray maalinta halkan habaasha lagu rogayay dayibguray raggii buddhigay baan ka mid ahaa anigu waxaa buddhigay dhega weyne iyo waan taagnaa ilaahay ahaw naxariista shanaha ka waraabiyay dhega weyne iyo maxamed kaahin raggii dee buddhigay baan meesha taagnaa baan ka mid ahaa raggii magacaa maanta halka aynu joognay iyo halka aynu ku noolahay iyo xorriyadda iyo dowladnimada aynu haysanno raggii keenay bay ayay magacaas magacyadaasi ahaayeen innaga waxaynu inooga baahan yihiin maanta haddaynu magacyadoodii sidanno inaynu ixtiraamno oo ku ixtiraamno magaca ay sitaan ama quule aadan saleebaan axmed dhagax muxuu ahaa dayibguray raggaasoo dee ciidda hoos maray oo aynu ognahay waxay ummaddan usoo qabteen dalkan usoo qabteen haddaan ku soo dhawaado annaga ka wasaarad ahaan annagu horta ninba waxa la yihi soomaalida wax ku mahmaadaa hadba sidii loo dhitiyo loo jaba ayaa loo dhitiyaa waxa weeye inagu marxaladeenna waad ogtihiin waxa weeye waxaana dowlad sabool aan cidina ictiraafsanayn marba meel baynu wax ka qabannaa waxaa jira wallaahi baan ku dhaartay haddadaan idinla hadlayo waxaan tegi alaanka dhul lagu fadhiisto daasadnido wallaahi billaahi sekendariga ku fadhiista ayaan tegi waxa weeye haddana aan waxba dee sidaa ku niyadsan sababtu waxa weeye dee xeedhada salkeedaynu ognahay maanta waxa weeye anagu waanu is aragnay muxuu ahaa cabdilaahi maamulaha iskuulka iyo aariyooga labadaba waanu is aragnay baahiyihii iskuulka ee dhowrka jeer uu ala yimi wasaaradda ayuu noo soo bandhigaaniyo d g-ga iyo agaasimayaasha halkii ballanqaadkii wasiirku sameeyey wasiir samsom ballanqaad bay samaysay ballanqaadkaasoo ahaa inay iskuulkan lagu daro afar fasal oo dugsiga sare quule loogu daro iyo afar fasal oo laga dhisayo masalah ballanqaadkii baanu maanta anaguna oofinaynaa dhagax dhigaynaa haddii ilaahay yidhaahdo wax iska bedelina ma jiraan quulena wuxuu noqon doonaa iskuul la yaqaano sida loo yaqaanay quule aadan dool iskuul loo yaqaanuu noqon doonaa oo jira oo aan meel waxaan maqlay xan sheegaysa iyo ruumar suuqa lagu soo tuuray oo laleeyahay ardadii waxay ka cabanayaan waa laydinkala dirayaa meelahaasa laydinku kala daraya wallaahi baanay jirin oo anigaa dhaartay oo aanay dhicina doonin in quule aadan dool lagu kala daro meelaha sidaasa ahaanaysaan iskuulkuna waxa weeye dhibta idinka idin haysa ee inantanay ka hadashay mid la mid a ayaa annagana nahaysona taabanaysa waxaa tiin caruurta yadii waxaa tiin dadkii soo koraya dalkan usoo koraya wuxuu qaban lahaa ma jirto sabab aanu idinkaga hakrannaa wax idin mana dhici karto idinkana hakran mayno waxaanu awoodno oo aanu awoodi karno inaanu idinka hakranno iminkana waxaanu samaynaynaa waxaanu dhagax dhigaynaa afartii fasal ee halkan laga dhisayey haddii ilaahay yidhaahdo meel kastaha laga keenay ama dowlad ha laga keeno ama hay-ada ha laga keeno
waa lagu khasbay yahay in halkan laga dhiso afar fasal qoole aadan dool loo dhiso waa lagu khasbay yahay een sidaas aan adigu wax ka qabanayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sidoo sidoo dowladdu noo sheegay arrimo ku dhamaadeen halkan meel ka dhagax xigi halkan afar fasal si sameynaa insha Allah dowladda tan labada bas ee halka taagan waxay u taageen ardayda dugsiga qoola ay farxada kalena goobtoogu hadaan dhagax xigi masalaha sameyn doona beetana salaad iyo kala taga faarax nuur ba gabiix u ilaahay u dhawarkay iyo fahaga dhexdood iyo dhuuntaadan ku jiray waxaan ku dhigay muxuu aha ballanqaadka maanta halkaa mas-uuliyiinta noogu sameeyeen waan ku kalsoonayn fulin inta joogta runta ehelka waaban ayaan runtii ka duulaya ballanqaadkii uu isiri samsam ayaan waxaan ku dhigay muxuu aha ku kalsoonahay waxaan ku kalsoonahay waxaan ku dhigay muxuu aha ballanqaadkaas aaka inintu ay saa u fulayaan ayaan eebaha weyn ka rajaynayaa farxad weyna waxaan runtii way noo tahay markii ciidanku halkaa ka soo galeen bay waxaan ku qoroyaan iska noqon dhaho waxaan anagii ciidanku saaxiib baan nahay anagii cilinay daay markaa insha Allah hawshii lagax dhigeen sameynana midna waa ballan u sirdu wulaadar waa dugsigii ugu horeeyay ee wadada xarigaaba support kareen feras cidi kama horeeyay waana dugsiga kaliya ee taariikhda wadanka ay ku dheer tahay waana dugsiga kaliya markasta inuu horumar ka qayb qaata tahay hadalada waxaan ku wax matarayaasha iyo beenaalayaasha suuqa ka shubayaan qaar khuseeya maaha qaar sharaftooda iyo sumcadooda wuxuu dhimaya weeye kuwaas waxaan ballan qaadanaa mar walba inaan horumarkeeda kala shaqeyno dowladdeeda la shaqeyno maamulka la shaqeyno hoggaanka sare wasaaradda waxbarashada la shaqeyno ciidamada amniga la shaqeyno ka gacan siino waxyaabihii baahiyaadkooda aad iyo aad baan runtii gudahanta idin hambalyeelana soo dhawaada waan idin leenahay mar labaad atana hawshan baan u dhaqaatay bismillah ala barakati rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar halkan waxaanu dhagax dhignay afartii fasal ee loo dhisayay iskuulka qulaadan dool secondary school insha allah waxaanay dhismi doonaan suun sida ugu dhaqsaha badan insha allah biidnillaahi kariim haddii ilaahay yiraahdo insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
magaalada main city bari dhow halka quruxda badan oo ku sheegaya halka in qof ha halka cabdulah ha halka wal isku haysaa waka bismillaahir rahmaan rahiim bismillaahir rahmaan rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala rasuulillah mahad allah u sugantahay mahad oo dhami waa maalin arbaca arbaca bilood dambaysa oo bishu tahay 23ka july aan farxad waxa aruntii masuuliyiinta halkan joogta bahda waxbarashada guud ahaan agaasimaha guud ee tacliinta sare aan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mawriid la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada taliyaha qaybta agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare taliyaha saldhigga degmada axmed dhagax muuse guud ahaantiin gudoomiye daawud axmed faarax gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan ardayda dugsiga sare quulaadan macalimiinta iyo guud ahaan ardayda dugsiga farxad waxaa saaka noo ah in aan saaka hore u soo marnay runtii afar fasal oo lagu daray dhismaha kumeel gaadhka ee dugsiga waxaan ku dhimxu ahaa quule si ardayga soo gelaya aanu meel cidlaa u imanin waxaan ku dhimxu ahaa taas mahadeeda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare leh halkana saddexdan blog dugsiga quule aadan ayaa waxaan ku dhimxu ahaa loo qorsheeyay inuu waxaan ku dhow ka dhismo quulaha rasmiga ah dhismihiisa ayaanu isagana halkan ku dhagax dhigaynaa farxad iyo faan waxay u tahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo fulisay runtii hirgelinaysa dugsigii ugu ballaadhnaa deegaankan ku dhacayay ka qabsoomayay sharaf iyo bogaadin ayay u tahay taas oo waxqabad xukuumaddu soo kordhisay mar labaadna waxay sharaf u tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo garatay in dugsiga sare ee quule aadan oo laga soo raray waxaan ku dhigay dugsiga xalane oo iminka waxaan ku dhigay dugsi Turkish Secondary School ka furan yahay in isagana ka mid la mid ah oo la meeqaama halkan looga yagleelo farxad bay u tahay in ardaydu goob joog tahay farxad bay noo tahay guud ahaantiyo maamulka macalimiinta waalidiinta waxaan ku dhigay muxuu ahaa iyo cid kasta oo guushan maanta goob joog ku ah ilaahay mahadii waxaan ku dhigay muxuu ahaa mid waxaan ku bogaadinayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dibadaha naga daawanaysa hore suugaanta ugu dara oo waxaan ku odhay muxuu ahaa ay ku jirtay markii aan ka hadlayay ardayga quule xaqa uu leeyahay inuu dugsi helo dhowr qof oo dowladda aan la hadlo suugaan kula hadlo marwe samsam ka mid bay ahayd waxaa ka mid ahaa madaxweynihii axmed maxamedow saddex magac alaan dhaar kugu marsheeyay haddaa maanta niil saddex magac alaan dhaar kugu marsheeyay miidda quule sare maxay galabsateen mudnaan uga bideen macaastoon turkiya dugsi midabta koor oo maxasta kaday danyartana ma kalay muuse biixiyow saddex magac alaan dhaar kugu marsheeyay miidda quule sare maxay galabsatee mudnaan uga bideen malafsida turkiya oo lama murmeen midhka uu wadiyay macnihiisu yahay soomaali mida iyo mahadhatan marwadii sare samsam miiganey saddex magac alaan dhaar kugu marshay haddaa maanta niil iyo male awaal mudnaan naga bideen axmed gurey maxaa miidda quule sare maqrib loo dul furay ma waxaanay geyn madal loo dhisiya maamus xurmale may waa geydaan baytkii samsam dhagax dhigani waxa weeye gabaygaasi ka jawaabto waxay leedahay may waa geydaan madal qiimo leh in laydiin dhiso axmed gurey dhexda garaan maysaan bayna tiri way nala hadashay bogaadin iyo hambalyo ayaan hawada u marinaya waxaan leeyahay waxaad ka soo baxday ballanqaadkii dugsiga quule aadan aad u gashay xukuumadda waxaanu kala shaqaynaynaa horumarka waanu taageeraynaa si hiil iyo hagar la'aan ayaanu taageeraynaa waxaan halkan mas-uuliyiinta maanta halkan taagan mahadnaq oo xukuumaddii ka socda oo bahdii waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyay madaxweynaha arrimaha dhalinyarada waxaan leeyahay waxaan ku dhahay halkan fariin kale u marinaya ragga kale waxaan ku dhahay muxuu ahaa hadallada badan ama booliska u geynaya ama meel kale ordaya ama waxba la kharibaya lahaa quulaadan intan buu doonayay intiina uu helay qarankana horumarkiisu ka shaqeynaya iyo dhiirranaantiisa wuxuu safka hore ka gelaya horumarada iyo dadaalada la wado waxaan ku soo dhaweynayaa si kaliya laaba ugu soo dhaweynayaa si sharaf loogu soo dhaweynayaa wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaan ku soo dhaweynayaa abiib oo aan leeyahay sharaf bay noo tahay saaka adiga daawud axmed faarax ba in aad halkan iyo cali weyne iyo xasan qaxar dhammaantiin imaansihiinna mahadnaq iyo bogaadin ayaan runtii u arkaynaa kusoo dhawo baan ku leeyahay wasiir aad iyo aad u mahadsan bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ku hadlaya
مجا وزير كوزارة دح برشدة يا مجا وزير الدولة ها وزارة دح برشدة أي مكانها وزير كي نور دك حد جاي دكسيجي أي نوع مك كلمي أها نقول لا أذن كمل جارك ها فصل الذي لودي سي وح وزير كي يقدر دارينا زوجو شقاء لها ودوف إيمانته إن أن أنا جو مركا أن إمادها وأن صادق حد جو دكسيجن شرف فييت هاي وحن آد هل كان أنا جونا فرحة ولا رين رين يا دت كديجانكا إسكول كابل عارن لورس دنا إن شاء الله وحن لا إلهي هكدة جو دكسي دلك يا دت كيوم مدة يديجانكا ما أنفعه وأنا نسلام يا عبد الله بن مقرن ساكل عليا وحن نبلام بدنا دك حدكي mahadnaq erey inta aynaan dhagax dhiga bilaabin waxaan seenaya mujaahid waxaan ku wariyay abdina taxsiyada oo abd mujaahid baan oranaya waxaan ku wariyay ragii farakotiriska aha ee sabab uu qulow jalkii soconayay aadhe runtii deegaankan joogay ee xaqiiqada sheegay ilaa maalintii dugsiga la wadaana aan maalin ka dhaxbixin ilaahay idinkaana wasiir noqon doona ilaahay idinkii adaa wasiir noqonay ku soo dhaw ilaahay idinkii bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن كل هذا البطني جم فرمك رنحات أرتدى قريسن يفرح دا مسؤولين تمر شمر سما نقول أنا دود دريم يا وكل قيب قاضني يا مانت تبشر دي فرح بندى بدو بدو سوقيسين بهيد دد دوك سوق ابتان أو هل كورا اللي كسر ريا هل كدقين تيم ب تقول حين تبدين كرتشين يسين ومانت يدين فلي لما أنت ما فرح دا ينقطع هاي عدي فلسي جودهان مسؤولين توسارة وحبرشة iyey masuuliyiinta kale kala soo qayb qaatay ee magaasimihi guud ee sareedda tacliinta sare weyn la joogo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxa leenay inagana kuwi ka faa'iideysteen la insha Allah ta'ala baan idinka barayaa insha Allah diilahay raahdo weynu ku niyad samaynayna weynu ku samrayna uu dhismi doona hadiilahay lafteeno daayo mar hadii loo dhagax dhigo kaana baahidi jirtay ee qabyadii dugsiga in aanu ka nimid hore qulaadin kiina si fiican loo ka fargareeyay isaguna muddoodi loogu talagalay dhismi doona insha Allah ta'ala kana mustaqbalka isagoo qiimo loo aan u soo daawashan imaadna la imaan doona hadii la naftayno daayo aadi aad baan in hambalyeynaya way ku mahadsantahay wasaaradda iyo masuuliyiinteedu dhamaanteed wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh aan runtii ma dhamaan madaxda halkeen joogta ugu horeeyo la taliya madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo daawud iyo madaxda kale ee taliyaha iyo kamidihiin xubeenaha agaasimaha taalinta iyo dhamaan bahda waxbarashada ee halkan isugu timi ya ardayda runtii iyagoo gurigoodii joogi lahaa maanta bacda soo xidhay ee jooga iyaga waxaan leeyahay dhamaantood salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad u aamanayaa Cabdullaahi gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd oo runtii isagoo gobol loo magacaabay sida lagu yaqaano dadka qofku marka meel loo magacaabo meeshi loo magacaabo in buskiga mashquulada badan marka balgubada kama soo daadageen laakiin wuxuu ardayda adii aad u ahayd aad waliba ku siisimaa u sii tahay wali in aanu cidda kaga tagin ilaa uu meeshi gaaro uu u socday uu hayaanka u waday waynu rajaynaynaa in uu future kana balgubadana talaabo in muuqdo imikaba ka bilaabay oo ay aad u cadahay sida uu xaq qabtay dhulkii danta guud ee waxbarashadu lahayd macallimiintiisu uu xaq qabtay sida uu maamul daadajin u sameeyay ee uu magacaabay gudoomiyihii degmada iyo waxyaabo badan oo kale runtii uu qorsheynayo anigu aan ku garab taaganahay intaa iyo inta kaleba inaanu kala shaqeyno waxaan halkan markaa ku sheegi lahaa waxa halkaa ku soo dhamaaday propagandada iyo wixii waxbarashada iyo wasaaradda iyo booliska iyo ardayda loo kala sheegi jiray waxay ku soo dhamaatay halkaa anigu markii marka la sheegay runtii waxaan dareemay inay waxa aanay waxba ka jirin oo dad baa ku macaashaynay dawladda qaybaheeda kala duwan iyo dadkeeda kala dhexgalaan oo hadda jir propaganda sameeyaan inay wax la sameyn doono ardaygu sidii ay runtii saaka hadlaysay sheegaysay iskuulkooda oo dee loo dhagax dhigoon bay tabanayeen tiina way haleen waxaan leeyahay marka taa waxay ku dhamaatay halkaa wixii propaganda la sameeyay halkaas maanta ku hadhay waxaan halkan aad iyo aad ugu aamanayaa wasiirada waxbarashada iyo wasiirada dawladda oo iyaguna wasiirada dawladda imi kanaga dhoofay oo wasiiradina ay inaga kanaga daawan soo telefishinada oo ay joogto oo runtii balanqaadkeedii hore fulisay oo iyadaan u naqaano wasiiradu inay ka tirsan tahay uu muxuu hayeen xaafadan ay la dhisay iskuulada mid ka mid uu ay tahay aad iyo aad baan ku aamanaa wasiiradaasi wax qabadka tirada badan ee ay la garab taagan tahay dhamaan
wadanka Soomaaliland oo dhan ay tahay wasaaradaha amaanta koobaad qaatay gaar ahaan in xafadana ay waxyaabaha ay ugu baahnaa iskuulada oo dhan ay u qabtay waxaan leeyahay markaa waan ku gaabanaa wasiir ballankaaga baad fulisay adigu maqan baad halka ka soo fulisay oo tiri lagax dhiga waad ku maasantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu calaa asrafil mursaliin sayidina muhammad wa calaa aali muhammad wa saxbihi wa sallam een wax yar baa runtii xasuusto rabeenan ilaahay horta cabdullaahi mid baan oranayaa waxaan leeyahay gabaygii hore waanu maqalay ku kaloo duca ah oo ilaahay iskuulka ku dhisaana inuu tiriyo waa ka sugaynaa waa qodob si aa u degdeg ugu dhismo mid waa kaa midna ardaydaan oranayaa waxa weeye horta waxaad ogaataan wasaaradda waxbarashadu waa aabe iyo hooyo waxaanan ugu farxad badanahay runtii ninka geeljirihii markuu intuu guriga ka soo tooso oo intuu caano geeli gorofkii dhamo dabeeta salaa intuu u baxo arka geeliyo sii dareerayo oo quruxdaad yaabto hadduu iimaan leeyahay markaasuu duceeya ui alxamdulilah alxamdulilah horta wasaaradda waxbarashaduna marka ay intay iskuul dhisto uu iskuul dhismo oo arkaan ardaydii oo gelaysa oo ka baxaysa marka arkamayna alxamdulilah rabbilcaalamiin maalinta iskuulkaa dhisayseen horta markaa waxaan ka wadaa horta yaan laydin kala sheekayn wasaaradda waxbarashada iyo idinka ardayay waxaad ogaataan annagaa ugu jecel inay ardaydu badato oo iskuulladu bataan oo kolkaanu soo kormeernaba lagu soo raaxaysto iminka halkan waa meel aad u aragti fiican runtii marka waxaad ku dartaan talada idinku ku dartaan tobankii ugu dambeeyaynu ku jirna sidii wasiir dowlu markii hore sheegay dal waxaynu iska nahay aan la aqoonsan weliba iminka waa ogtiin oo dowladdani waxay dowladihii hore dheertahay dhisme dhismuhuna uu iska kharash badan yahay waad ogtiino waxaan ku dadaalaynaa in horta iyaga haa kaa horta afarta fasal in culayska ugu horreeya ka aynu saarno oo isaga kaa deesi ilan iminka waabad soo gelaysaana iskuulkii sidii loogu dhismi lahaa insha allah aan ku dadaalo kanna waxaban mustaqbalka way nuu fikiriyo iskuulkani qiimo fara badan oo dheer waxaa laga yaabaaba inuu noqdo iskuulka ugu quruxda badan lee soomaaliland runtii sababtoo ah viyuga meelaha uu ku yaallo ayaa horta cajiiba marka ardaydana waxaan leeyahay kolley waa tobankii ugu dambeeyo tahajudka waa tukataan weliba habluhu way u badan yihiin tahajudka runtii ducada ku dara sujuudda inuu ilaahay iyadana sahlo allaahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahl fasahal umuurana ku dara markaaba magacaaba inuu ilaahay iskuulkaana iyo iskuulladaba guud ahaan dhismahoogay noo sakhiro maadaama ay dhaqaale yihiin cabdilaahina gabay uda ilaahay inay noogu baryayo inuu isagana sidaa dowladda ugu goobaabiyay inuu ilaahay dhaqaalaha intaasaan horta rabay inaan ku daro waxaad se idiin sheegaya marna yaan laydiin khaakhayraan laydin kala dhex dhigin wasaaradda waxbarashada iyo iyo ardaydaan sheegaya waxaad xaq u leedihiin haddaad wax ka shikidaan iyadoo wax alla wax jiraa jirin baad guddi intaad ka soo saartaan baad u iman kartaan wasaaradda waxbarashada ciddaad ka mido mas-uuliyiin aad u iman kartaan cabdillaahi baad u iman kartaan isagoon cabdillaahi joogin baad noo iman kartaan marka micnaha waxa weeye laakiin marnaba iskuma ogin waxaanan codsan lahaa qolada turkiga qudhooda oo iminka cabdillaahi ka shanqariyey inagu maadaamaynu wax doon nahay iyaga qudhooda horta waxay nuu soo dhoweynayna wax ka doon baynu nahay waxaas nayn malaha wax weyn ka doona marna laydinkama jeclaysanaya idinka deba muwaadiniin baa tin ajinabi cidna laga jeclaysanmaya laakiin waxa weeyin dowlad yaroo waxaynu nahay soo korayso oo duulamaasiin oo doonayso ictiraaf oo waa taa marka waxa weeye ilaaha idankii iyagana in waa dal islaam ee waxaan idhaha ka rajeynana iyaga qudhoodu waynu ku baraarujin doonaa inay wax ka taraan dhismaha iskuulka marka waxaanu noolan lahaa ducada badiya caloosha nadiifiya si ilaahay deg deg inoogu dhiso taasaan idinka rajaynayaa inaad idinkuna ducada ku dartaan cabdilaahina gabay ku daro wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaa waxaan maanta ku dhagax dhigaynaa hore dhismaha ku meelgaadhka ee dugsiga qulle axmed guriga ku dhex yaaleena afar fasal soo dhagax dhignay haddeerna dhismaha rasmiga ee dugsiga qulle insha allah mustaqbalka dhow ayaynu ilaahay idamkii waxaan kuhi muxuu halkan ka dhismi doonaa waxaan kuhi taas ayaa faxeed noo noqon doonta nimata allah inoo sakro